kusoo dhawow cripto somalia tv goob la isku dhaafsado teknolojiyada blockchain iyo cripto currency-ga dhinaceeda maalgashiga dhinacyadeeda halista scam risk ay leedahay teknolojiyadani iyo fursadaha dhinaca kala duwan ee bulshada soomaaliyeed ay kala kulmi karayaan haddii arrimaha teknolojiyada blockchain iyo cripto currency-ga maalgashiga lacagta dunidu ay u guurayso iyo teknolojiyada criptodaba aad xiiseynaysid waxaad joogtaa goob aad kala kulmi karaysid cilmigaasi isla markaana si mutadawacnimo ah dhalinyaro soomaaliyeed oo aqoon u leh arrimahaasi ay inta badan isla wadaagaan haddii si gaar ah aad u danaynaysina waxaad booqan karaysaa barashadeeda shabakadeena crypto.com ama qaybta playlistiga ee muuqaalkani haddii arrimahaasi aad danaynaysid like subscribe share bani adiga waxba kama gadna wax badan ayaa crypto somali tv ku gaari karaysaa malaayiin kale oo soomaali ah